بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، إن أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. ومد الصوماليات ميلت شكتام وإن سلام يا إن سلام كدب إن وحنكوحما هاي إن وريسي إيو إن كلا ورقا هذا الشو إيو جواب عن كبح إني كوحا نغو oo odayaal ila isugu weheliyeen inay wax si naga noqdeen systemkii marka cajaladiina ay ka baxday systemka. Waxaan marka go'aansaday inaan anigu ku soo laabto oo aan jawaab bixiyo. Raggiina waa habeen bay u noqotay oo waa seexdeen. Saan ognahay Senator Farole iyo Senator Jurile oo garowa ka hadlay ayaa khudba ay jeediyeen oo warbaahintu tabisay waxaa ku jiray deelqaaf tiro badan. Deelqaafkaas hadda ka hor waxaan sheegay nin walba ninkiisa u jawaabo. Dee anaa iska leh Cabdiraxmaan Farole khaladkiisa anaa iska leh, anaa la iiga fadhiyaa dhaahinteeda iyo wax ka dhihideedaba. Ninkaan isukaya aqoon maadeer baa nahay aad isugu dhow. Saa darteed culays badan baa isaaran oo igu kalifaya inaan jawaabo. Waa qodobka koowaad ee hadallada ku aadan maamul goboleedyada saddexda ah oo dowladda la socda oo sida uu warka u dhigay uu ka dhigay dhuuni raacyo oo qof mushahar qaata oo daciif ah oo daba socda hadalkii uu maalin dhoweyd ka yiri wasiirka cadaaladdu garowa ka yiri oo aan isagana ka jawaabay daba socda oo sina isu shabaha sina kaba sii foolxun. Hadalkaasi meel ka dhac wey, waa qadaf. Waxaan ka bixinayaa raalligelin. Waa in la isqabtaa, nin waalan walaalkiisa u miyir qaba. Hadduu qof kugu khaldamo waxaad isleedahay qofkan khaladku ka dhacay, waxaad eegaysaa bahdiis iyo walaalihiis say kuu dhaahiyaan ama kuula hadlaan. Marka sugiddaa la sugayo jawaabteedii baan bixinayaa oo waxaan leeyahay hadalkaasi tolow nagama kiin qabto, xaqna nooguma lihidin inaanu idin raahno. Siyaabo dhowra dartood, mar waa Soomaali baan nahay oo dad ehelo qaraabo ah oo walaalo baan nahay, mar waxaanu nahay gobollada maamul goboleedyadu waa kuwa dariska ah oo Degaan iyo Xigaal iyo Xigto iyo Xidid intaba ay ka dhexeeyaan khaasatan Galmudug iyo Puntland, wax ay dad yihiinba waa yihiin. Laba qof oo aan wax isu ahayn oo Puntland iyo Juba degan meesha la yiraahdo Galmudug ma jirto. Marka dad ehela oo ilma abti iyo ilma adeer iyo ilma eedo iyo ilma wowi kulligood wada ah, in xanaf iyo hadallo aan naf lahayn ay gaaraan oo lagu eedeeyo waxaan jirin iyo cay iyo maagis nagama qabato. Hadalka apology baan ka wadnaa duudub. Si gaara waxaan rabaa inaan qodobkaas anoo ka faa'iideysanayo u xuso Cabdicasiis Lafta Gareen hadal uu yiri waa ku diirsaday yud waxaan geliyey Twitterkayga, waa ku celinaya Soomaalinimo dhab ah baa saddexdaa nin iyo guddoomiyaha Muqdisho Cumar Filish iiga muuqata. Soomaalinimo dhab ah, taariikh wanaagsan oo qurux badan baa u qormaysa, halka qolyaha iyaga reer Puntland taariikh foolxun oo madow ay hadda taariikhdunu taariikh baa qormaysa. Waxyaabaha aanu meelo badan marka la sheekaysanayo dadku ay kaftamayaan oo la faanayo oo raggu isu faano, waxyaabahan sheegana waxaa ka mid ah Soomaalinimadii, xorriyaddii, xataa dowladdan abaabulkeedii iyo dhisideedii Puntland haddaan nahay, waxyaabahan sheeganay ka mid tahay inaanu qayb ka ahay. Laakiin waxaa cad, hadal iyo boorna uusan saarayn, caadi iyo boor midna uusan saarayn. Intii dowladda federaalka hadda ay jirtay, qolada ay ka dhismi la'dahay dowladda federaalka ahi inay tahay Puntland. Marar badan baa waxaan yidhi, waxay yidhaahdaan hooyadii federaalka ahaa baanu nahay.
ayay noqotay ayo qodobka marka ah aflagaadada anaa ka raali geliyey maamul goboleedyadii kale iyo gobolka banaadir anaa ka raali geliyey hogaamiyeyaasha qaranka oo ma garanaysaa iyagana dhaadhac iyo dhaawac loogu geystay iyagana anaa ka raali geliyey qabaa'ilka magacyadooda la xusay wixii gaaray anaa in adeerkiiso anaa ka raali geliyey qodobka intaasaa oranaya qodobka labaad waa dood waxaan la doodayaa faroole iyo reer puntland cid kasta oo ka mid a oo ku celcelisa ku hadaaqda federalism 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 let's go into the bottom of federalism hadday runtiin tahay federalismna aa aaminsan tihiin dastuurka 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 buugga yarka uu faroole gacanta ku haya ay dhabka tahay hadday afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacdin baa meel idiin taalla ma qaar baa rumaynaysaan federalismka intaa rabtaan miyaa kala baxaysaan ma bik and juus ba mise waa wada qaadanaysaan oo aqbalaysaan oo waa waxaad raalli ku tihiin waxa ku qoran hadday runtiin tahay eriboorka iyo dekedda boosaaso eriboorka garowe kangaalkacyo eriboorada oo dhan meel kasta oo point of entry ah oo dalka laga soo galo ku wareeji beri subax dowladda federaalka immigrationkii dowladda federaalka ahayo hay-adda socdaalka xafiisyadoodii ka fur xuduudan dheer oo u dhexaysa puntland iyo ethoobiya ku wareeji dowladda federaalka oo ciidamada xuduudaha ilaaliya iyo gorgor ha lagu safo canshuuraha ka soo xirooda dakhliyadaas meelaha aan sheegay oo point of entryga oo ay leedahay hay-adda socdaalka ha ku dhacdo khasnada dowladda ku wareeji dowladda xiriirada caalamiga ah oo dhan oo adinkoo db world iyo dabada ku wata ajaanib imaaraad iyo kinyati idinkoo safar ku jira idinkoo la shiraya idinkoo yaan laydin arag wareejiya xilaa leedihiin maaha waxaa wareejisaan maamulka lacagta shalay waxaan arkay doraad faraole tiam uu ka mid yahay dastuurku leeyahay gacanta ku sitaa isagiiyo jurile waa ceeb idinku ah inaad soo saartaan xeerar regulation ah oo lacagta iyo maamulkeeda ee puntland ka hadlaya oo awaamir siinaya ganacsato iyo hay-ado jira shirkado jira awaamir siinaya oo ku siinaya lacagta iyo qaabkii loo maarayn lahaa maxaa federaal idinka galay marka haddaydinaan ogolayn dadkii iska lahaa inay ka shaqeeyaan ku wareeji ciidamada waxaynu ognahay dhowrka qodob oo ay leedahay dowladda federaalka ah hal midoo ka mida oo aad u ogoshihiin sheega maxaa federalism marka caruur baa u sheekeynaysaa mise rag waaweyn haddaa caruur la sheekeysanaysaan dee dadka aad khaldi kartaan iyo dadka shacabka ah oo masaakiinta oo sacaboolayda ah jaantaa rogana oo ayaa sax weeye sax wey kuwa mashxarada maaragteen haddaad tirahda doofaar haddaad tirahda sax weeye sax wey haddaad wax fiican sheegta sax wey yacni mucjiza ah oo dad shacab oo soo baxay oo aan la aqoon meelay u socdaan aan war xataa aan istaagayn oo aan dhahay warbal u kaadiye warbal suga aan oranayn dadkiina hadda dhankaa u batay oo shacab la wada noqday oo layska daba ordayo tusaale ahaan ma ogoshihin ciidamada in la wareejiyo oo ciidamada qaranku ay ka howlgalaan gobolka oo dhan oo idinka idin waardiyeeyaan oo ay xuduudaha xiraan oo ay argagixisada la diriraan oo ay iyagu nabadgelyada meesha ay imaaraadku nabadgelyada badaha iyo mariinka ay iyagu gacanta ku hayaan ay dowladda federaalka gacanta ku qabato ma ogoshihin lacagta inay maamusho jinsiyadaha iyo socdaalka inay iyadu xukunto oo maamusho canshuuraha inay ka qaado dekedaha iyo erboorada ma ogoshihin iyadu inay noqoto dowladdii federaalka ahayd ka noqoto puntland hadday haa tahay xaq baa u leedihiin inaad ku doodaan federalism waana soo dhoweynaynaa in laydiin aqbalo inta idinka maqan hadday wax idinka maqan yihiin ama haddii intii qodob oo ay dowladda federaalka uhu lahayd se la sheegay dastuurka garowa lagu qoray garow accord one iyo two hadalkii kaftanka ahaayo faroole uu inta sheegay kaftanka noqday oo aniga iyo dhowr islaamoodba wax ka bedelnay marka laga gudbo dastuurka annagaa qornay oo salka u dhignay haddeerna weli waa daba taagnahay uu faroole ku celceliyay dhowrkii qodoba ugu darteen puntland ay ugu dartay markii lagu qoriyay garow accord sheekh shariif wuxuu yidhi faroola bastoolad halkaa nagaga haya baa wax badan naga saxiixday wax badan baa naga saxiixday
arinta iyada ah oo federalismka ah run ka dhoq ka dhaha runna ka sheega runna kaga dhaqma inta idinka dhimanana way diista haddaanu nahay soomaalida inteeda kale marka intii dowladda federaalka ay lahayd oo ah ciidamada iyo lacagta iyo arrimaha dibadda iyo socdaalka iyo jinsiyadaha iyo maamulka iyo kontaroolka kaabayaasha dhaqaalaha iyo canshuuraha waddanka soo gala iyo xuduudaha markaad idinku wareejisaan intii ay dowladda federaalka iska lahayd oo xaqa u lahayd inta idinka maqan markaa soo doonta intaas waxaan ka oranayaa federaalismka fake newska oo dadka lagu khaldo federaalism baan rabnaa federaalism waxaan kaloo qodob ka oranayaa hadal dood dhex martay niman dhowr oo isugu yimi BBC-da oo farole iyo ay ka falceliyeen ninka la yiraahdo Jurile oo ay kaga falceliyeen inay ninkii maageen aqoonyahanka ahaa ninka macalinka ka ah jaamacadda Soomaaliya horeyna jaamacadaha Ohio uga ahaan jiray professorka oo ay dhaheen aqoonyahanba maaha waa nin khariban maadaama aragtidoodii aragti ka duwan uu ka sheegay federaalka waxaan rabaa inaan sheego facts is the facts and facts do matter wixii runaha baa runa runtuna ragga kama nixiso federaal system ma haysano waxaan haysanaa wax ka duwan waxaan haysanaa kililis baan haysanaa Itoobiya qofkii yaqaan baa garan kara waxa aan ka hadlayo Itoobiya systemkeeda iyo systemka imaaraadka dalka la yiraahdo u dhisan yahay noocaas federaal ku baysgaraysan oo qowmiyaad iyo qabyaalad ku salaysan baynu haysanaa maamul qabiileed baa la yiraahdaa reer walba meel baa loo gooyey xuduuddu waa xuduud qabiil wey qadiyadda hadda Soomaaliland iyo Puntland isku haysatana waa qabiilkaas war annaga qoladaanu naga tirsanyihin maya annagay naga tirsanyihin annagay qabiil ahaan nooga tirsanyihin iyo annagay xuduud ahaan nooga tirsanyihin soo markays and that's the fact ma haysano federal system federaal aana ku dhex nool gobol walba waa madax banaanya dakhligiisa iyo canshuurihiisa intuu soo qaado garowga geyn maayo oo dowlad dhexe magac la yiraahdo beena lagu cuni maayo oo siciidani loo geyn maayo gaalkacyo iyada lacagteeda isticmaalaysa dalkeeday gelinaysa xaroogahay oo marar badan sheegay nidaamka qofka citizenka ahi waa inuu ku noolaadaa isagu qofka wadaniga ahi waa inuu nidaamka ka faa'iidaa social services codna waa inuu ka helaa waxbarasho kama helaan oo dadku waxbarashadoodu waa free maaha iyaga la baxa lacagtooda waa private isbitaalku waa lacag daawadu waa lacag biyuhu waa lacag korontadu waa lacag wax alla wixii service ahaa oo ay u baahnaayeen waa lacag mujada haa lacagta looga qaado canshuurta ku bixiyaan lama yaqaan haddii system run ah la helo oo federaal oo kan aan ku noolnahay ah gobolkaygan hadda aan deganahay wixii ma garanaysa khayraad uu leeyahay waxna canshuur baa waxaa qaadata dowladda dhexe oo canshuur bay ku leedahay waxna canshuur baa waxaa ku leeyahay gobolka canshuurta saas loo qaybsadaa ma garanaysa khayraadka ka soo baxana saas oo kale royalty baa la qaybsadaa waxbaa la leeyahay gobolku leeyahay wax dowladda dhexaale oo guud yacni saas oo kale marka waxay noqon lahayd federaal markay ogol yihiin gobolka Nugaal inuu toos Muqdisho u hoostago dowladda federaalka oo degan caasimadda uu hoostago gobolka Bari uu hoostago toos caasimadda gobolka Mudug uu hoostago toos caasimadda gobolka Sool uu hoostago toos caasimadda gobolka Togdheer uu hoostago toos caasimadda Dhuusamareeb ay toos u hoostagto caasimadda gobol walbaana uu leeyahay gudoomiye gobol wixii ka soo baxa gobolka iyo degmooyinkiisana dakhligooda lagu celiyo gobolkiisa waxna ay ka helaan dowladda dhexe dowladda dhexena ay u ogol yihiin hawlaheedii ciidamada iyagu ay leeyihiin lacagaha iyagu maareeyaan oo maamulaan ariboorada iyo dekedaha gacanta ku hayaan iyo arrimaha dibadda oo dhan oo looga baxo oo aan qofna uusan heshiis la gelin DB World buu tagayaa 60 milyan buu ka qaadanayaa hadda ki meesha ka tagay 60 milyan buu wuxuu siistay dekedii boosaas hadda kan wuxuu u harjadayaa isaguna inuu iibsado garacad oo shacab dhistay inuu harjadayaa khasab inuu hoos geliyo DB World si ay iyadana u burburiso u baabiiso dekedii boosaasna waxay ka baxday marka federaalka ha ku celcelinin adoo aysan daacad ka ahayn hadda rabtid let's go all the way in wixii aad leedahay qaado lagugu leeyahay bixi markaasaa dooddu ku furanta inta ka horeysa kelmad dastuur ku saabsan ma soo qaadi kartaa waxaad ninkaa ku eedayseenna waa idinkaga garleeya waana idinkaga saxay dadku waxbay akhriyaan caalam horumaray baa la joogaa
qodobka labaad oo ku saabsan dastuurka oo farole uu ku khaldamay oo uu kaga hadlay meeshii baan sheegaya wuxuu ahaa wuxuu yiri xeer weeye buu yiri arrinta hadda september 17 waa xeer dastuur maaha haddii aad saas ma garanaysaa ay garashadaadu tahay dastuurka wax badan baa kaa khaldan dastuurkeenna qodobka lixdanaad wuxuu sheegayaa xilliyada iyo waqtiyada ay dowladdu jirto iyo baarlamaanku afar sano oo xadidaya xeerarka dastuurka ku qoran oo dhan waxaa lagu samayn karaa amendment ama tabdiil iyo taqyiir in la wada bedelo kulligiis in qaarkiis la bedelo in wax lagu daro in wax laga dhimo marka la helo shardi ah baarlamaanka labada aqal oo aqlabiyad two-third ah two-third saddex meelood oo labo markay israacdo wuxuu dhaqangelaya wuxuu noqonayaa the law of the land sharciga dalku noqonaya sidaasaa dastuurka ku qoran waxaa bedeli kara baarlamaanka labadiisa aqal oo si aqlabiyad saddex meelood oo laba ah ku ansixiya ayaa dastuurka qoran wax ka bedeli kara wax ku dari kara waxna ka reebi kara waxaan ognahay september 17 inay guddoomiyeyaasha maamul goboleedyadu saxiixeen heshiis madaxweynuhuna ka aqbalay heshiis doorasho dadban lagu aadayo waxaa la geeyey baarlamaanka labadii aqal baa la jamciyey hortoodaa lagaga codeeyey 15 qodob baa ku qoran 14 qodob waxaa soo qortay siciid cabdulaahi deni qodobna waxaa ku daray baarlamaanka qodobkiibu hadda ka doodayaa isagiio farole ka doodayaan oo ay rabaan inay bushiyaan siciidani wuxuu ku dooday waa la ii hoosgeliyey taasi cudurdaar nafle maaha haddii wax lagu hoosgelin karo naf ma lihid weliba dastuur qormaya haddii lagu hoosgelin karo dee orod seexo dalka waxbaan ka xukumaa waxna kama ogi waxaa wax lagu sheekeeya maaha horeybaa kuwa ugu fashilmeen ceebtaas haddii farolena wuxuu ka gelayaa dhan kale oo wuxuu leeyay maaha dastuuro dastuurku waa afar sano qodobka labaad saddexaad oo meel ka dhaca ahaa oo dastuurka ku saabsan waxa weeye farole wuxuu yiri madaxweynena ma jiro baarlamaanna ma jiro waa dhaceen oo dalku ma xariglaa dalka yaa ka taliya aniga farole ma u simannahay saaka farmaajo iyo anigu ma u simannahay haddii uu saa yahay dee dalka xataa waa la qabsan karaa adduun baa kusoo duuli karaa cadowgaa soo duuli karaa because dalku dowlad ma leh cidina cid kama xigto qofkii rabaa qoriga inta qaato cidduu raba dili karaa law and order ma jiro maxaa ka doodaysaa marka maxaa shirarka loo fadhiyaa maxaa go-aana loo gaarayaa haddii aan dowladi jirin iyo nidaam xamar muxuu ka doonay siciidani hadalkaasina hadal waxa weeye aan naf lahayn oo aan meel uu cuskan yahay uusan jirin farolaan wax yar ka oranaya personally ninkaan farole la yiraahdo horay wuxuu ahaa nin odayho soo shaqeeyey oo kasoo shaqeeyey systemkii dowladdii soomaaliya muddo dheerna kusoo dhex jiray administrationka maamulka lacagta meel fiicanna ka gaaray oo guddoomiya agaasimaha guud ee bangiga noqday commercialka kadib haddii lasoo noqday darajada ugu sarreysa oo puntland laga gaaro buu ka gaaray madaxweynu ka noqday waxaan credit ku siinayaa wax badan oo dhismay oo ka dhismay gobolka puntland oo dowladda iyo saldhiggeeda ah oo wasaaradaha in gurya loo dhiso xukuumadda in maqari loo dhiso madaxtooye la dhiso baarlamaanka in meel loo dhiso waxaasoo dhan creditkeedaan siinaya isagaa salka u dhigay dowladda puntland wuxuu kusoo galay system markii uu soo galay nidaamka oo dhan wuxuu ka jiray xamar puntland waxay tirsanaysay oo raggii ka horreeyey dhaqan u ahaa soomaalinimay raadin jireen raggii isaga ka horreeyay soomaalinimay raadin jireen waxay tirsanayeen reer puntlandku inay dhexda ka baxeen oo aysan muuqan waxayna jecel yihiin inay muuqdaan farole wuxuu bilaabay inuu ku qabsado xamar waxaa ka jiray nooc ma hijack waxa la yirahdo hijack dhallinyarada soomaaliyeed muqdisho ka jirta dhallinyarada soomaaliyeed xafiis kuma laha kamana tirsana kuwa puntland iyo kuwa jubbaland iyo kuwa koonfur galbeed iyo kuwa hirshabeelle iyo kuwa maba jirinba gobolada maamul goboleedyada intooda badan marka maamul goboleedkii keliya ahaayo dhisnaa buu madax ka noqday wuxuu bilaabay challenge inuu la galo dowladda federaalka challengigu qeybna waa ka fiican yahay inta badanna wuxuu ahaa positive negative buu ahaa wuxuu ahaa legdin iyo halgan aan meel u socda laabo qofka qaa'idka ahi
marka uu lugaha isku taago momentum hadii uu helo he rises up to the moment markii wax soo baxan challenge soo baxo he rises up to the challenge hadii opportunity soo baxdo iyo arin ka faa'iideysi mudan he must rise waa inuu kaca qofku isoo kor u kaca oo la falgala oo ka falceliya qaidkaas aliya laakiin hadda ka hartin buntulan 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 buu ku haray farool waa soo dhaafilaya wuxuu dhaafilayahay occasionkii ahaa soomaalinimo inuu u gudbo buu gaari waayay wuu isu keenay soomaali buu isugu keenay garowe waxaa lagu qoray dastuur uu isagu inteeda badan atoore ka yahay dadkii iyagaa u tanaasulay oo aqbalay in badan oo ka mid a iyagoon raalli ka ahayn waxaan xasuustaa galmudug isagoo ku yiri ma noqon kartaan gobol maamul goboleed sababto laba gobol ma haysataan shardiga meesha ku qoranna waa laba gobol iyo ka badan oo shido badani ka dhacday markaas la yiri haddana exception ha laga dhigo oo waad xasuusataan garow acor one iyo two waxaa ku xigtay intii uu isagu u qoray oo uu siiyey oo yiri federaalkuna intaas ele wuxuu yiri hadalkiisii ka mid ahaa dadku aada ugu riyaaqay runtiina uu kusoo baxay oo in badan oo reer buntulana ay ku jeclaadeen wuxuu ahaa waxna waa wada leenahay waxna waa kala leenahay hadalkaas hadal xun maaha waxna waa la wadaagaa waxna gaar baa loo kala leeyahay oo adiga gurigaaga adaa iskale ciidana kulama wadaagto laakiin babliga shacabka kula wadaaga xuquuq baa ka ratibmaysa markaa dhex joogtid babliga responsibility gaara ku saaran marka waxna waa wada leenahay waxna waa kala leenahay sloganiskiisa ka mid ahay tii iyada ahayd oo uu ku qabsada ahayd buu kasoo noqon laayahay wuxuu ku haray buntulan kor waa usoo dhaafi waayay arrintaasina waa arrinta keentay inuu dad badan oo soomaaliya indhahooda ka dhaco inay aflagaado badani bilaabato in badan oo la caayayo waana dhibaysaa aad bay noo dhibaysaa waxaan jeclaan lahaa inuu karisma ilaaliyo karismadii uu ku yeeshay systemka last two years or three years dowladdiisii waxay shaqo ka dhigatay inay la legdanto oo isku dayda inay riddo dowladda federaalka oo ka adkaato oo iyadu ay u yeeriso waxay rabto waxay yeeshay berigaas nin mahiiga la yiraahdo oo iyaga u dullaysnaa reer buntulan taageero uu ahaa yacni sax maaha cadaalad maaha wuxuu dad bay idinkala dhexeeyaan inay adiga dhankaaga wada maraan oo arrintu dhankaaga uun inay u wada dhacdo aan raadisi sax maaha intii yaraydoo marka uu u qoray dowladda federaalka ahi intaasay leedahay oo dhowr qodob ahaa oo isagu qoray intiiba uma ogola markii lagula soo noqdo la yidhaahaye soo wareeji ciidamada soo wareeji dekadaha iyo eriboorada iyo soo system war wuxuu yari ka baxa meesha isagii baa dumiyey marka federaalkii uu yiri anaa dhisay isagaa wuxuu noqday ninkii ugu horreeyey oo burburiya federaalkii uu yiri anaa dhisay isagu ahaa ninkii sharciyadii heshiisyadii caalamigaa saxiiday oo batroolka laga baarayay buntulan iyadoo dowladda federaalka ay objection ay dul dhigtay oo aysan ogolayn isagu ahaa marka ma pick and choose baa federalismku dastuurka aad ku celcelinaysid ma midkaa rabtid baa aqbalaysaa dastuurkii maalintii dhaweyd baasay now september seventeen heshiiska la galo shan iyo tobankan qodob ahaa oo la yiraahdo xeerka soddonaad waa the law of the land waa sharciga waddanka hadda u taagan oo doorashooyinka khuseeya markii horeba gardaray ahayd in lagala tashado maamul goboleed waxaa iska lahaa guddigii heer qaran iyo baarlamaanka laakiin haddii laydinku soo celiyo ilaahay janis idin siiyey inaad si fiican u gashaan bay ahayd oo sharaf iyo ciza a ku gashaan iyo karaamo iyadana waa ku fashilmeen marka farole hadalkiisu waa hadal aan intiisa badan boos lahayn hadalku cabasho keliya inuu iska ahaado oo aad iska cabatid adigana wax kuguma hashu iyadaa geela cunto cabaada naf male inaad adigu iska cabanaysa haddana adigu aad tahay ninka shidadu ka socoto hashaan ruqada ah oo soomaaliyeed saynta ninka kaga taagani waa adiga ninka u diidan dowlad federaal oo awood le inay dhisanto waa adiga ninka dictator ku sheegaya dowladda federaalka waa adiga dictatorka kula nool oo dadkii aysan juuq dhihi karin oo qaaraa idinku ka mid tihiin labadiinu hadlayay labada senatara I believe inaad kursi raadinaysaan I believe idinka noociinu inuu badan yahay ragga xildhibaanada raadinaya iyo kuwa kuraasta raadinaya inaysan hadli karin oo ay ku xiran tahay ka baqayaan nasiciid inuu hadhow kala noqdo booska qaarna ay mushahar qaataan in badanoo ka midana dadkan ay baqayaan wiilal baa lagu xirxiraa dastuur baa ka hadlaysaa wiil wariyaa baa layska xirtay oo guri shacaba ku xirnaa dhowr iyo toban cisho afar bilood markuu xirnaa inta maxkamad la keenay layiri waxba lagugumahayo xildhibaanadii sideedda ahaa oo yiri dowladdaan challenge garaynay
ba hortaada lagaga takhallusay oo lagaga saaray dastuur ba ka hadlaysa dastuurku meh dastuurkii siciid dani uu jeebka kore ku ritay baa dadka uga sheekeynaysaa leh dastuur baa cidi ku xaad gudubtay meel foga ka raadin hoostaada ka eg cid dastuur jabisa haddaa raadinaysa adeer agtaada ka day meel foga kama jiro siciid dani ka bilow wuxuu yiri kuwa iyagaana waa la hadalnaa hadday khaldamaan we've never seen cabdiweli waxaad usoo fariisan jirtay geedkii timirka ahaa siciidani iyo adiga maa naqaan waxaydan dhex maray mana garanayno sababta u aamusan tahay waadan khaladaadkiisu kuugu muuqan karinna aday waxyeelo kuu tahay aday waxyeelo kuu tahay waxtar kuuma aha siyaasaddii meeshii iyo masabkii aa kaga jirtay iyo makaanadii waad lumisay mar horena waad lumisay markaa u tartantay senator inaad noqotay adoo madaxweyne soo ahaa aad senator ka raadisay xil markaasaa ku fashilantay oo siyaasaddii aad lumisay sumcaddii aad ku lahayd iyo makaanadii aad dadka agtooda kala iyo mistaaqiyaddii kalaamkaagu marka hadda wax badanoo macnaa ma leh wax badanoo macnaa ma leh mana ku dhisna base kuma dhisna wax foundationa ma laha markaa dastuur ka hadlaysid kulligii iska hadal dowladda federaalka aad ku wareeji ciidamada dowladda federaalka aad lacagaha ku wareeji dowladda federaalka aad dekedaha iyo erboorada iyo xuduudaha ku wareeji dowladda federaalka arrimaha dibadda uga bax adoo db world heshiis la galay yaan laydin arag kenya yaan laydinku arag siciidaniyo boorsasito lacag ku guranaya yaan la maqlin markaa ka hadal federaal iyo federalism waa kuu annagaa kuu garaabayna kuna garab istaagayna anaa difaacaya warkaa haddii aad idinku ogolaataan inta idinku maqan inta idinka maqan anaa idinla raadinaya intaas baan maanta oranayaa odayaashii loo gafay waxaan leeyahay xaal qaata sabeen baanu idinku xirnay warkii tirada badnaaye intiisa kalena baa ka jawaabay nafacna ma leh hadal aan meel ku dhisnayn oo culaysna lahayn maadaama uusan xeer iyo qodob haysan waa qof walba waa iska dhigay wuxuu kullu yadaci waslan bileyla walleyla laa tuqiru lahumu bidahk gabar leyla la yiraahdo qurux badan baa magaalo joogtay marka qof waliba waa sheegtaa wuxuu yiraha leyla ana i jeceshahay marka nin baa gabiyay wuxuu yiri nin walba wuxuu sheeganayaa leyla isaga inay xiriir la leedahay leylana cidnaba uma qirsana inay xiriir la leedahay marka dastuurku cid waliba waa ku hadaaqdaa afkana waa ku culataa laakiin dastuurku cidna uma ogsoona inay taageerto oo ilaaliso oo ka warhayso oo qadariso haba yaraatee wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.